الله وإنا إليه راجعون وحان حلقا دمان ومدى الصومالية قودهان إيا قارحان جبلان دولدهان إيا شعبهان با نوغدر يا تعسيدة تعسي كس أبسان غيري دا مرحوم محمد ورسمه فارح وكو كيريو دي دلك جيماني وحان لا يهي دمان حلدة قرابة دا إيا أصحاب قارحان قودهان دولد جبلان oo runtii uu in badan ka soo shaqeynayay uga tacsiyeeyo geerida naxdinta leh ee ku timi wasiirkii hore ee arrimaha gudaha maxamed wasame faarax darwish waxaan leeyahay isagana naxariistii jannatul firdaws ilaahay ha geeyo dalka iyo dadka iyo dowladda uu ka geeriyoodayna waxaan leeyahay sabir iyo iimaan ilaahay ha ka siiyo wuxuu ahaa nin inaanu asxaabnahay nin dowladnimadu ku dheer tahay nin aada u soo shaqeeyey marka ilaahay naxariistii jannahasi adeero taariikhdiisa dee ninkaasi waa caan weeye ilaahay iyo in badan buu soo shaqeynayay runtii dowladda cabdillaahi yuusuf buu ka soo shaqeeyey intii ka dambeysayna dowladaha waa uu ku dhex jiray intii dambena jubbaland buu wuxuu ka ahaa nin dowladda u shaqeynayo oo wasiir ah ummadda soomaaliyeed dib u heshiisiinta iyo muxuu ahaa wanaagana nin aad iyo aad ugu wanaagsanaa buu ahaa intaan ka aqaanay anugu inkastoo dad badan oo aniga iga macrifad badnaa ama iga aqoon badani ay jiraan haddana kolley intaan anugu ka garanaya waa ulinta adeer moogta macmil in akoonka saifin akoon oo ka mid ah akoomada salaam banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta afar gees saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya ku kaydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga salaam Thank you.